haddii loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya siyaasiyan arintaas maxay ka dhigan tahay ma la dhihi karaya waxay ku lug leedahay loolankan siyaasadeed u dhexeeya Saciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya in uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu deegaanada Puntland awood ku yeesho oo rag noocaas oo kale ka xusho waa mahadsantahay Suldaan oo ku salaamay abti adiga iyo dhammaan ikhtiyaarta kaleba. Waa idin salaamayaa carada Ilaahay nabad weeye, waa saa sheegtay. Asad Cusmaan Diyaano, walaahi arrinta laba dhinac bay yeelan kartaa. Dad leh baa jira. Asad sidii berdhow doorashadu u galay, xiisadii isaga iyo madaxweyne Deni ka dhexaysay waa la xalliyey. Rag badan oo ururkiisa ku jiray midaaye baa lagu soo diray xukuumadda Puntland, oo ka mid yahay nin la dhashay boqorka Boqor Burhaan la dhashay. Boqor Burhaan iyo Asadna laba nin maadeere weeye, inaad ka ogtahay weliba dee isku xaafad hoose ah. Rag badan oo ururkiisa ku jiray oo markaa lagu soo diray xukuumadda Puntland. Sidoo kale xiisadii ka dhexaysay ciidanka BSF ee uu isagu berigii hore taliyaha ka ahaa, haddana taliyaha ka yahay walaalkii Maxamuud, iyagana xiisadoodu waa la xalliyey oo ninkii walaalkii Maxamuud baa meeshiisa loo dhaafay. Marka beryahan dambe waxba la sheegay in isku soo dhowaansho ay jiraan Asad Diyaano iyo Deni, oo arrinta doorashadii ka bacdi xiisadaas ay xallisantay. Marka warar rumoris aba maqlaya oo sheegayo ah in Deni xilalka uu gorgortamayo, oo Deni uu ka rabo Xasan Sheekh Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaaso laleeyahay waxaa loo wadaa isagana safiirka Soomaaliya qaramada midoobay. Arrimo noocaas oo badan baa jira oo dhinacaas la sheegayaaba. Haddaan intaasi jirin, dhinacan kalena way noqon kartaa inuu Xasan dagaalkiisi siyaasadeed isagii Deni ay quus kala taagan yihiin uu doonayo inuu dagaalkiisi sii wado. Hore waxaad ogeeden inuu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, oo isna saameyn weyn ku leh Puntland, gaar ahaan magaalada caasimada Garoowe, Cali Xoosh, oo nin siyaasi oo magaalada kasoo jeeda, oo dad badan oo siyaasiyiin oo ku xidhan yihiin, madaxweynihii hore Puntland farole saaxiib la ah, nin weyn oo siyaasi oo saameyn weyn leh. Hadduu Asadna ka daba keeno, waa haddii uu adeegsanayo dhankan hadda aan sheegayo oo xagga negatifka ah, waa suuragal dee waa inay saameyn ku yeelato. Waayo Asad Diyaano waa nin saameyn badan leh, waa nin boqortooyada kasoo jeeda, waa nin haddii eebba ku yidmaayo ciidan badan oo isaga daacad u ah haysta iyo hub. Xagga waa laga yaabaa inay kaga yeelato maxaan dhahay saameyn taban. Laakiin haddii ogow dee Puntland waa maamul jiro oo qaangaadho, oo hadda aan u malaynayo xataa qof xil loo magacaabay, xamar looga magacaabay, inaanu wax khalkhal amni ku keeni karin. Ta siyaasadeed waa laga yaabaa, laakiin mid amni waa laga yaabaa inaanay dee kuma keeni karaba laga yaamayaan dhihinbe. Waayo dee meel loo soo mari karo waa dee maamul xuduudiisu xidhan yihiin oo amnigiisu guduhu sugan yahay. Haddaan halkaa su'aal kaa weydiiyo, haddii dhinaca negatifka uu isticmaalayo Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabistaas ay run noqoto oo arrinku yahay markaa shax siyaasadeed oo godad uu degayo, ma laga yaabaa Saciid ninka la yidhaahdo Asad Diyaano waagii hore arrintiisa sidii loogu qaybsamay oo ciidamadu u taageereen oo markii la bedelayay ninka xilka laga qaaday walaal ahaayeen, in arrinku sidii noqon waayo haddeer loo arko niman sida hadalka u dhigayaan horgal ah dadka reer Puntland ama Puntland iyo masiirkeedii iyo dowladnimadeedii gobonimadeedii duulaanku aho, haddeer ma laga yaabaa arrinkoodu inuu iska noqdo un shaqsi oo miisaankii waagii hore ay gudaha Puntland ku dhex lahaayeen sidaas inay u dhici weydo soo suurtagal maaha in arrinku sidaa noqdo? Walaahi Suldaan, horta aniga arrintaa ma aaminsani, waana khalad qofkii waxaa ku tilmaama. Asad Diyaano waa nin maxaan dhahay Puntland iyo maamulkaas jiritaankiisa iyo amnigiisa muddo dheer kasoo shaqeynayay, isagoo aad u dhalinyaraha kusoo biiray ciidanka amniga. Muddo 14 sano wuxuu ahaa taliyaha ciidanka BSF oo runtii ah ciidan lafdhabar u ah maamulka Puntland ka dagaalama buuraleyda argagixisadu joogto. Waa nin aan isleeyahay cid kasta oo hadda siyaasi ama xataa madaxweyne Deni ku dar uu kaga lixa jeclo badan yahay Puntland. Aabihii Cusmaan Diyaano baa ciidankan aasaasay BSF, oo intaasoo jeer usoo dhaawacmay Puntland. Marka qofkii Asad Diyaano horgal u adeegsadaa, anigu waxaan u malaynayaa dee waa qof aragtidiisu aanay dhaafisnayn shaqsi oo ah inuu qof Deni iska taageersan yahay. Denina dee Puntland male, Puntland waa maamul Deni ka horreeya kana dambeyn doona. Siyaasadda Soomaalida dhan ba hadda maamuladeedu waxay iska yihiin qofkii markaa jooga inuu maamulka siyaasadiisa jiheeyo. Laakiin Puntland dee way ka weyn tahay Deni,
فقف دني أم دي سكتها غير سنة والغيبة أسد ينساقه لكن أسد نقف في هرقلو هذا كسيدة يرير بنت لانا كنت وحس لي وقف عن واقع هين أسي أنا قمر كان هاي حمدان ونري ليس سي خاتمانا أسد يانا صاحب قارب ولي هاي ديغان كاس كنت هل كنت مددها سعودين نين آذي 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 وقايب قاتوي وليق أشربي أسد يانو ونين أنا قانا مسيني إنو هل يرير بنت لانا يهي هل يرير إسي خاتمانا يهي حيل كان قصب بحكره إن هدي هذا ولي أي مدحون الدنيا كلا أرد تدوين هنا وأرميه برج بوصاصة كنا عايكو كلا تدوين هدي حلك هذا الله مجعابه حرتشينا يا إنا لو أديك سر ما ملكا وكسو كذا وهمتي مضاد لي رسو شقينا يي وحقة وناقة ين نبض كاستاجو أسد سان قوشة جيد وانين برج بقرطوية ذا كسو كذا بقرطوية ذا جودة دارودو بقر كحرم لي وابن مدرسة ده حاد صمت وحنا عاسة فأسد نين كوف ضانا يا مملكة بنت لين لو أديك سدو بربريو absolutely ماها إن وحنا رتشينا يا إن هدي حسن وسا كتلتشرو وحلقة ربعين ونيجاتيف كوا ديك سيدو أسد هاري ما حسنا وكفو الزان دونين سمين الدونين وركاو كوسو عليك أدي دوض ما سنتي حبدانو بروح نسينا يا إن هدي الله كدقو عبد الرحمن محمد أيان أيان ربعين ودي محمد علي أسد يا نسدا وشيغي ومركي أريتني صوب حدي كل غير كنت لاني حوق بالله هذا الهي لكن وحان يدقوا هذا ماشى القصه الدارين أسد ديانا إن وها ننسى ده وشيء حمدان بقى ديا دولة دري سومال لانواجي أو لبا كالموين أو ملتري أو معنا له دقال كلا سعانود ديك بدر يكون ضاطي قريب كاها سدا ولقي نكل يرا حمدان شعب يذكر ديا كاسي حوك وحوي وهايان قبل نموين أو رنتي وحان الحوك وجهي لي marka haday hadii uu noqdo taliyaha ciidanka ee booliska ee Soomaaliya arintaas maxay Soomaaliland uga dhigan tahay Soomaaliland wadnaha farta ma ku haysaado ma filanaysa hadda in ciidamadii booliska ee Soomaaliya iyo hawlo uu deegaanka ku soo balaariyo oo resource ka faraha badan lagu gacanta ku dhigayo iyo imkaniyadkaas gacantisa soo galo haddana Soomaaliland kula sii dagaalami doon fikirka noocaas ah absido noocaas ah Soomaaliland ma qabta Cabdiraxmaan صدر وقت سلامي أنا وحيلت حي أرتا إندي بعقول يرن نقول نارنتو هل كي أي تاعين تاعي ما مقبلات كاس جرو ويو يو يحس الشيخ أو كرت ميدو يسكع دان كتاعي وينو مثلا مقع بشخصيات ما مملكة سوتشي دا أو ميسان كولا إنه دولدي سدح قليه وحي أفضل إذن إساساقا إن يعني معارضة ضدك كلا إدني إسحيانا نحينا إكياراتو دينا ومثلا ضدك أو تصو إن يعني دي دولدي سعيو لبكو تشيرتوار إنساسو كلا دولد دي سكي بروفيشنال كيسو حمر كيشيرتا دولد عادي دي قرمد مدوبي باكا لكن تا ضدك لا تصي إللي ودولد marka taawu samayn kara waa mid ka arin kala ba jirto oo yadu tax soo hor kasoo soo martay suldaan oo tishale wadigi maqliyay dani wixii calaacalka baxay aniguna awwalba waan ogaa inaanay maamulkaas inaan waxba samayn karin oo Soomaaliyaan waxba samayn karin yaani wax miisaanaha culus oo siyaasadeed ama dhaqaale ama military ama si kaste oo waxyaalaha binaadanku isku qiimeeyaan oo badan inaanay lahayn in anigu hadalka iska ma lihiin Xasan Sheekh ba qaabku u dhaqmayo sida u tusay oo ridna loo joojinaa waa tiyaad ugu nuclear option iyo nuclear ki dhacayay wixii oo dhan wixii ba huhaabayay yani meel ay u dhaqaaqi karaan oo garowga xamar ay uga dhaqaaqi kartaa ma jirto shakhsiyaad ka soo jeeda maamulkaasi xamar joogaan xamar kama maarmi karaan runtii si walba way u cadaa arintaas shalay wad maqleysa hadalays waxa kamid ah dani aan garnaqsano cid Soomaalinimo uga bixinayno wad xasatay erida macnaheedu qof walba waxaan buu garanayaa waxa macnaheedu ka dhigan yahay lala ma hadlin cid juuqumay oran xasan wuxuu doonayo dhanbu sameeyay isagii ba hadana la ila garnaqsadaan u garnaqsi baan rabaa marka guul darro iyo bahdilaad ayay muujinaysaa xasan marka dhinac taas laakiin Cabdiraxmaan marka dhinac kale laga fiiriyo Puntland waa deegaan aad iyo aad u baaxad weyn shacab farabadan baa ku dhaqan hadii halkan waxay haystaan hadeer laba dekadood oo labadaba shaqeynaya laba airport baa jira
سيدي نوغ نهاي ومد السكمي دبا ميشا دقن وحكا لافادو هادي عالكا ديقا يحدو دا إيو لفلانكا رأيين ماركتي كي مادا مجرو سولو مدهي كارا يبنتلان سيدا أرنكا عدو ديقا يسماها وأرنكا دوا كسل ديري هادو waxa suurta gal ah in labada sanadood ee Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa ka haray inay u baaq dhigaan si noolaadaan meeshooda joogan iyagoo waliba ka faa'iideysanaya abniga iyo kala dambeynta nidaamka ka jira iyo xasiloonida ee auto way deesii joogi karaan aanu maranayn ma joogayaan laakiin ifafaaluhu haddii sidoo weeg yahay ee horta xamar wuxuu ba ka talinayaa in xamar ka soo jeeda nimankaasi arintaas way ka go'an tahay waa mid labaad ee lacagii la siin jiray waa ee mashruucdi wuxuu way ka jareen haddii mushahar ma bixiyaan wadiga ka qeylada ka dhacaysa ee hadda markii ugu dambeysay dan xilka la wareegay dadku 8 bilood mushahar ma qaadan gowaadhidu waxay tahay in kaantaroolada garowyeela iyo gaalkacyood oo askarta ay ka qaadayaan lacag wax maalin walba ayuu aragnay waxa arkayse wasaaradda la leeyahay layrkis kama bixin oo layr ma bixiyaan layrkis ka bixin kari waay marka meesha iska hoobaan aqdad badan baa deganiyo dul way way dul dul laga yaabo inuu balaaran yahay way ma balaaran laakiin saashu ugu dambeysaa raweyn ku idii Cabdiraxmaan just to be fair waxa aynu arkayna isbitaalkii magaalada Burco ee xarunta gobolka Tagdheer oo shaqaalaha ay leeyihiin mushaar ma aan qaadan intaas oo bilood sidoo kale waxa aynu arkaynay hadalkii hore ee Dani ka sheegtay musabbihi oo jamhuuriyadii Soomaaliland 1991 goday leh Soomaaliya lacagtii wada qaadatay oo dacalka ay istaxay Sheekh Maxamuud oo cabanaya marka bal arintan maxaad ka leedahay wasal ee kan musabbihi Soomaaliland kab miisaaniyadeed oo ay qaramada midoobay ka qaadataa ma jiro marka laga reebo sanduuqa SSDF la yiraahdo 12 million sanadkii ah ee 500 milyan ee miisaaniyadda Soomaaliland tahay dadka laga wariyaa waa yaani shilling kasta meesha ka soo bixiyo meesha ku qoran yahay ee uu ku baxay oo qoran yahay ee Puntland sama Puntland lacag haday ugu batan 20 milyan bay wariyaan oo lacag ashuura ma hubo hada ma keenin karo iriga laakiin mar waan ogaa inay jirtay in lacagta wariyaan 20 milyan ahay soo waxa kale oo dhan waxay ku isticmaalaan lacagtan xasanad oo ku fadhiyay marka way kala duwan anuu ninka raadmo muusib oo ka soo horjeeday inuu calaacal u dhaahdo waxa ka jira dadkii ka imanayaan 2 billion oo xisaabinay u lahaa waxa uu saagaa 6% waxtaas taas fi good way laakiin Puntland Soomaaliland isku mid maaha xagga dhaqaalaha waayo isku dad maaha isku cashuur bixiyayaal maaha isku nooc maaha taas marka isbarbardhigna anigayga ma yahayn waxa bay ahayd arintu runtaan ku sheegay xubnaan oo in Xasan Sheekh uu maamulka meel cidla ku xiray haddana ku sii xirayo 2 sanad sheegaysaa marka dambana wuxuu qabanayaa doorashooyin cod ah oo magaalooyinka qaar sanduuq dhigo 5 sanad dambana uu soo noqonayaa hadaan u dhiman cid allaale iyo cid la hadli karto oran karto waxa joojin ma jirto dastuurkiina waa kan sameysanaya marka waxa muhiimka ah ee reality on the ground in la yeega fiican oo baahbaahda la joojiyo iyo waxyaalaha aan saliyaraad ka toona lahayn had iyo jeer faanka iska dhisan oo runtii dini ku dhisan mar uu afka ka yiri faanka weynu jecelnahay qodobadu maalin laabay ku jirtay marka waxyaalaha uu haada ama yaani marka runta loo yimaado maamulkaas halkaa jooga ninka la yiraahdo dini uu ka adkaaday meel alaalo meel u dhaqaaqayna waxay qabanayaan toona ma jirtaa meel soo celisay laayeen meel ka soo laabtaan arinta aan ku soo laabtay arinta ninkan la magacaabay taliyaha ah ee ina diyaane ee muxuu Soomaaliland yeeli karaa anigu uma maleynayo Soomaaliland uu xiri wax badan inuu yeeli karo oo aanu deeyagu ogeyn intii uu Xasan yeelayay iyo yafaqi ee markii hore ay kooxdi meesha soo gashay taageerayeen intii uu sii fudaydin karaa laakiin mar walba wax isagu gooni u ah isagu initiative-ka intuu qaato uu banaanka ka sameyn karaa ma jirto oo aan ogeyn qolada xukuumadda iyo meesha uu ugu taliyo taliyo boolis waa la amraa wasiirka arrimaha gudaha amraa maaha wax yaani badan oo isagu shakhsiyan uu qaban karaa iska bayir waxa ku ururin laa arintan Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa Suudaan waxa jirta arin mar walba dadku aynay sheegin ama lagu hoos saara ama magaranaya ama aynay ugu diway ugu yin laakiin ma ogeyn arintan waxay salka ku haysaa maahan magaalo yaro laascaanood la yiraahdo iyo wax macna ay leedahay waxa la isku haystaa 800 kilometer ee gacanka cadmeed ee magaalada Sayil la yiraahdo galbeed ugu xigto
إلا يكون هالاس قري إن أو أح مش هو أفرت ميلو ويستراتيج سنة دون كمال كميدا مركل لقى ربع بنا ما يهرمس يسويس كنال أفرت هاميلو ميل كميدا حوي مش هيا مع مولايا أنت ليش كهذا وين ها سومالي واحد دون سنة جود ككشة كتو لعنة والله جوه لا مع مولك ما جعنة والله جوه لا يباور دون كده ديسة شو بوليتيكس كمركل ييجي سومالي مركل دون سنة أود يدو شيء كتو يدون روك يدو الحينون معمولين waxaan tuulana yare laas aanoodii waxaan wax la soo dhaxmaray weey laakiin point waxa weeyaan inta ya dulkan hada waadiga arkay waxay sameeyeen xurtiintu oo iyagu dhinaca wqooyi kaga yaala gacanta cadmeed dhinaca conference Soomaaliland ba kaga taala Soomaaliland iyadu wax sameeyna oo ila hada ay muujisay ma jirto laakiin inta Soomaaliya ay u damiyey digleedahay waxaan kuugu daliilay ninka la Cali Khalif ilaahay uu xaristay hadaladu lahaa uu lahaa nimankaasi hartina ma rabaan samaroon ma rabaan markuu la isaaq bay rabaa isaaq wax kale uma rabaan dulkaas ay rabaan way dulkaas ayay 480 saac degan yihiin xeebtaas strategiga iyo waxyaalaha kale ee dheeraadka inta la isku hayo way intaas arintu ma aha laas aanood iyo baahda halka ay marka inta waad ma sadex Cabdiraxmaan waa kugu soo noqon doona hadii aan ka dhigo ha waan maxamed aan ba ha sida maxamed baan sida hadu dhibtid maxamed cali oo laakiin dhimbale ku socdo ha ma adiyad wama santaabto aan niyo aan wax weeyaan aan horta aan de ma fiicna de horta aan markay in wax de xaqiiqo ka hadlano oo arrimo siyaasadeed ama arrimo magaranaysa siyaasiya aynu faaleynano in qofku de caadifadiisa ku hadlo oo waxyaalahan jirina xaqiiqda ka fogo ku hadlo aan hada hadaladii de deni gudlan meel baa lagu xurayo dibla xama sabayn karto waa maamul yar waxyaalaha noocaas oo kale waxyaalaha de xaqiiqda runtii ma aha Puntland waa maamul een weyn marka xaqiiqda laga hadlo gobolka bari oo kaliya ayaa ka weyn ee waqooyi galbeed iyo togdheer la isku daray marka xaqiiqda de reality ga aynu ka hadalno marka gobolka bari ba dhulka Soomaaliland xukunta hadda 480 een ka weyn marka waa maamul yar oo een waxba ma sameyn karo runtii arrin de xaqiiqda ma aha dhulkana de qofku inuu kala yaqaan fiican Puntland deegan aad u ballaaran bay ka talisa een oo runtii aad iyo aad u ballaaran marka xarirada Soomaaliya la fiiriyo labada dekedooda waa ku yaala maanta shaqeeya saddex airport ba ku yaala laba international type oo saasiya garow iyo ka gaalkacyo waliba shaqeeya een 26 sano maamul een hay'adiisa institution ka dawladnimadu ay soo dhismeeyeen buuha ciidankeeda iyada mushaharka siisa haba yaraatay wax ka een dawladeed oo dawladda federaalka ay siiso ma jirto marka laga tago de mashaariicda ay bixiyaan donorisku oo kuwa Soomaaliland siiyo kale lamida een awal bank iyo european ka bixiyaan laakiinse in yani ashuurta laga ururiyo dawladda Soomaaliya urur sidii Puntland laguma qabo sida halka ninkii halkan hadda ka hadlay uu sheegay Puntland iyada iskafta een wasiiradeeda iyo maxaan dhahay ciidankeeda iyo xildhibaanadeeda iyada mushaharka siisa marka waxaas waa waxaan xaqiiqda ku dhisnay midna waa ku sheegaya een dastuur iyo doorasho iyo waxaas oo dhan laga hadlay halka Puntland taagan tahay baa la isugu tagaya marka ugu dambeysa dastuurkan waxaan xasan shaqo ka laabanaya miiska wada hadalka la isugu imanaya een Soomaaliya idina qofna ma gaadlan maxaa dhahay wuxuu doono ma dhigteed garan karo ma sheegi karo halka taa iga qora halka Puntland iyo deni taagan yihiin baa la isugu tagaya dastuurka waa laga soo laabanaya la baas kareeyay afarta cutuba hadda la saxiyay een arinta doorashada waa laga wada hadlaya wax Soomaali ku wada qaracsan tahay oo wada ogalaba la sameynaya marka in dadka deegaanka degan ee ballaaran ee deegaanka inta leeg xukuma ee ashuurta by the way ashuurta Puntland xalay miisaaniyadda Puntland qof walba ku laabo 300 milyan bay ka badan tahay sanadkii halka uu nin halka ka leeyahay 20 milyan ka sheekeynay marka waxaas waa xaqiiqo maaha abti tan kale ee laas aanood taa marba hadda doodo hadda ma inaan ku laabto qofku inuu mowduuca ku koobnada fiican waxyaala tuubara caade oo xad xigmad soo kordhinay maaha laas aanood waxay tahay dad bay u tahay maxaan dhahay dadkii lahaabaana jooga dadkii lahaabaana ka talinaya iyo guud ahaan deegaanka ay degan yihiin dadkaasi oo ay leeyihiin marka waa ku soo celiyay toomaasad